سلام الله عليكم في نمو ناكسن خيارتنا ملكز تواجوكتان كسو دواد اخبار بالجملة يولي باوركي وقودن بي دوني داكو بدا عاكتا وهدهان وقلادوغا براتين بارتين ومورا دورو عالم كن كسابسن ايان كدو لستاقي دونا اسمار كانان كغال دي دونا هديان نقو عصب تا داود فلن سبسكرايب نو سار سي شير غرا سحب دين اللو وداغا دمان تيم بلايق نقو دي رقريا بدوكو مهات سنتين سيادوكو حدان تيم بارتين دوني دا عيارة هاتيوب طبعا ومورا دورو بان كفاقي دي دونا اسمار كانان كغا ورمي دونا برامج كينا bilowne ninkii Diogo Jota ayaa si murugo leh uga hadlay samarkana wuxuu sheegay in habeenkii quruxda badnaa ee Anfield ee Man City laga adkaaday qaab qurux badan uu ku bilowday laakiin wuxuu yiri qaab murugo leh ayaa markaas uu ku soo gabagabowey mid ka mid ah riyooyinkayga ayaa lumay buu yiri taageero ayaan u ahaan doonaa xulka iyo waliba naadiga samarkana wuxuu sheegayaa inuu dagaalami doono sida ugu wanaagsan ee ku soo noqon lahaa samarkana wayis isagoo boqolkiiba boqol loo arki lahaa wuxuu yiri aniga waxaan rajaynayaa in markaas si wanaagsan ku soo noqdo You will never walk alone. Ayuna soo dhigay isla markaana bartiisa rasmiga uu kaga hadlay. Hadaba shabakada caanka ESPN ayaa soo bandhigaysa horumarka uu gaaray horyaalka Bundesliga waddankaasi Jarmalka. Bundesliga waxay ku sheegaysaa in tayada xiddigaha ay haystaan weli ay yihiin kuwa dagaalami karaya isla markaana cajiiba. Weliba qaarkood waxaa lagu tilmaamayaa in iyagu meel dheer ay higsan karayaan isla markaana ay ku dhamaysan karayaan sida kelmaddu macno u leedahay. Weliba ogsoonow xidigaha lix top 10 ka kooba abaalmarinta Golden Boy la siiyay xidiga Gavi lix xidigo ka mid ah 10 xidiga ugu sarreeya waxay ka imanayaan kubadda Jarmalka Jude Bellingham, Gravenberg, Jamal Musiala iyo waliba ninki ahaa Karim Adeyemi ku darso ninki Gvardiol ilaa iyo xidiga cajiibka ee da'da yar ee Bayer Leverkusen ka tirsan wiilkaas isaguna wuxuu noqonayaa laacib kale oo cajiib ah loo daneynayo wiilka Veres ahaa tabaan laga soo bilaabo tan iyo sanadkii 2009kii Ballon d'Or ku waxa ku tartamay xidig Real Madrid iyo waliba Lionel Messi kasoo ha ilaa laga soo gaaro dabcan ha qaadeen waxaan ka hadlayaa tan iyo 2009kii ima Madrid laacib ka tirsan ba qaaday ima Lionel Messi ba qaaday cid kale oo ku dardamaysa ama ku hardamaysayba ma jirto marka lagu abaalmarinta Ballon d'Or iska helmaan rag kale soo xisaabi hadda ima laacibka ku guuleysanay Madrid buu ka tirsan yahay ama Lionel Messi baa qaadanay waxa laga yaabaa sanadka dambe in aragtay Lionel Messi uu soo guuleysanayo koobka dunida isla markaana isaga la siinayo waa suurtagal wax mustaxiil ama jiraan ama Ronaldo isagu qaadayo laakiin kasoo bilow 2009kii ilaa hadda ima waxa qaaday Ronaldo wuxuu ka tirsanaa nadii kubadda cagta ee Madrid ama waxa qaaday Modric oo ka tirsanaa Madrid ama waxa qaaday Benzema isagu ugu dambeeyay kii ka horreeyay Benzema ayuu ahaa wuxuu ahaa Messi marka Messi iyo waliba laacibinta Madrid un baa tartamaya marka Ballon d'Or marka waxa la leeyahay kubad baa jirto meesha beben ugu wareeriyeen Madrid iyo waliba marka Messi waa ku tartamaya markaasi hadaba abaalmarinta Copa ka waran hadii Covid-ka markaas iyadu loo kansalay 2020kii laga soo bilaabo 2018kii ayaa ku kala guuleysanay ma taqaana 2018kii Mbappe baa la siiyay samarka maalmaha qaatay soo kale 2019kii waxaa la siiyay De Ligt oo isagu qaatay marka 2020kii oo 2020kii waa la kasaray 2020kii Pedri baa qaatay haddana waxa qaadanaya wiilkii Gavi ah isagu 17 jira booskiisa kooxda kubadda cagta Barcelona waa line up xulkiisa qarankan waa line up caanuga wuxuu soo wado iyo wabiga yaweyn baa lagu tilmaamaya maxaa yeelay wiilka Meller buu isagu gaaraya maxaa yeelay qadka dhexmul ku ciyaar wada aragteen ninka taaklada uu isagu sameeyo sida uu dagaalamayo soo celintiisa kubadda intuba waa unbelievable wax cajiib ah ayaa lagu tilmaamaya sida kelmaddu macna u leedahay marka kama shakiin karaysaa balmarinta Copa wiilka ku guuleystay ee Gavi Gavi waa balaayo baa leeyahay tabcan ninkii ahaa wiilka cajiibka ee Luis Alberto Suarez wuxuu ugu guuleystay naadiga kubadda cagta markaasi Atletico ugu biiro si horyaalka ugu soo celiyo Atletico buu tagay wuxuu ka mid ahaa raggii ugu muhiimsan ee horyaalka u keenay marka la eego Barcelona baa siisay iyadii iyo Real Madrid baa la isku diray isla markaana goolal go'aamin buu marka dhaliwaad arkaysay isagu ciyaartii markii uu ku guuleystay inuu iska ilmeynay markii la yiri duqba tahay wax ma gashid tabarta ka dhamaatay isla markaana intay uu yimaado haddana lugtiisa ugu qaaday oo waliba go'aaminayo ku guuleysiga marka wixii laga sheegay haddana wuxuu aaday kooxdii markaas reer Uruguay El National haddana markii uu ku biiray wuxuu u keenay horyaalka markaasi ka waran ninkan wuxuu ku biiray kooxda markaasi July 2022ka dhowr bilood baa loo baahday October 10 waa laga tagay naadiga markaasi champion buu ka dhigay marka waa la kala tagay oradna maaha marka wiilka haliga legend ka
كوحدو وشاقية سيدة كلمة دو معنى ولاداي Unbelievable بالا قوت المامية حدا ووركي سوق وحالي لابا كردي دونا نديو كبدا عاكتي باريس انجرمان وحالي هاي كيب امبامبه ديو كتاكو war imbebe iyo kibembe iyo kul waa ka tigir ma gaur imbebe waxa la yahay nadiya kubada cagta marka city iyo real madrid iyo waa ku badan baa la xireen inkastoo beres u leeyin war imbebe ya leerada ma vinicius iyo rodrigo baa haysana bulay ha hada madrid yaa waa qiimihiisa dhama had waa dhumay ba marka imbebe haalan markii maqashid bis waa adma maqashadiga imbebe bariyan ma imma messi iyo ronaldo baa maqleysa iyo wali waragii kale neymar imma waxaad maqleysa haalan ninku waa dibsadayba hadda PSG hadii uu ka tagana waxay doonaysaa inay soo qaadato wiilkii Lautaro Martinez oo ay doonayaan weerarkii inay ku buuxiyaan Mbappe laabta yale waa lagu tilmaamay waliba dhaliyaa ajeeba laakiin mushkiladda ninka isagu waxa uu culayskiiba isugu tagay wax walba sida uu isagu talaabo qaadayna isagu waa ka qaldantay isla markaana xaalku ma qurux badna marka waan arki doonaa lama aamanaya ninka waayada quluxda badan marka hadaba nadiyo kubada cagta marka Real Madrid معلن كذا كارليتو انجلوتو او عنتمي ويدي وركي حاليتو لكسو ياري فرانس فوتبول او او عنتو بلا دا يساقو مركلا بو كعلي يمانتا مفهمي كاري وحان انيق اللي مركلا شيغي يبو لي وار مفهمين تبو هيا مفهمين هل ايفهم سيبو تاقن يهي سيدين لغو سيه من سيته يكون نقطي كوحدة اوقو في عن مركاسي حديقا ضد باركي ولا حديقا اوقو بادن بي كلهين وار حديقا اوقو بادن يقو محي قادن حديقا اوقو بادن محي قادن مجمي نسيق بي كو قولستين ma kubadu ciyaare baroon hadii la ku sheego baroon hadii la isku siin walkeeda anaga ku faaneynaa buu yiri Karim Benzema iyo Thibaut Courtois iyo xidigaha Modric iyo Vinicius iyo wana hambalaynaa weeray joodig ay bixiyeen sidoo kale buu yiri Barcelona raga markaasii Gavi iyo wiilka markaa Tobias iyo wiilka markaa uu ka hadlay Botias lagu daray Niki Lewandowski iyo Sadio Mane uu hambalyeeyguna laakiin ma fahmin aniga Man City waxa ixtiraamayna nadii weyn waay buu yiri oo ajeeba وليبا مشروع عجيبة يستمن سيتي حلقة قاربا دوني انا نكد ياريو ان شاء الله هدبا نادي كوبادة عاكتا مركاسي سبيريس وحي كوهي ستا كوعدة كوبادة عاكتا مانشستر يونايتد ويلكي اها كيم مين جاي ويلكي كيم مين جاي اها مركاسي سون هيو مين ويلكا كلا مركاسي اسكوحول كيهين اي دوني مركاسي نو كانو كونتي لكن اكسونو ما يونايتد بار ربتاني كان يونايتد بقى دو دانيني سوادقي تنهاج با اركوضي وحوكمي دا دفاعي دي وقفعنا كوعدة كوبادة عاكتا نابل ويلبا نابل وعدرها اسمانيسو متكمي دا اسبابها مركا صفقة كتر سنبالة المامية ويلكا دوكتين وحوكسو yare china super league beijing juang magwan ayaa laga keenay halka dadarkiisa meel kale duun buu ku ciyaaray nadii kubada cagta tottenham baa doonaysa united na horay u dalbatayba marka waan arki doonaa laakiin markii hore ka waran tottenham iska soo qaadatay nadigi napoli ay soo qaadatay wiilku fidbu u noqdayba waa ajeeb waa adar uu isagu sameeyay unbelievable baa lagu tilmaamaya marka mustawa hada uu soo bandhigayo waa ajeeb sida kalmadu macna u leedahay marka spurs waxa la yahay wiilkaasi marka kim min jai ayaa marka la leeyahay safka kooxda kubada cagta spurs ba soo raagala safkeeda in marka isagu uu markaasi ku biiro united iska diido waringalo kante waxa la leeyahay kooxda kubada cagta real madrid ayaa soo raagala inuu ku biiro dabcan ninka heshiiskiisu waa dhacaya xilereedka nadii kubada cagta jersina cirkii dhulka intay soo jiraan bay markaasi la hadii soo jiraano waa suuragal waxa ay isbedelaan laakiin waa hadalka xaaladda aan wanaagsanayn waxa la leeyahay malaha madridista ayuu noqon karaa ogsoono barcelona way rabtaa barcelona mid kamid xidigaha liiska ugu jira oo doonaysa safkeedii inay geyso shabakada national waxa leedahay chelsea wiilka ka tirsan madrid ayaa suuragal ayuu waliba marka barcelona kasto barcelona u dhawda sabto ah hadii aniga ay weydiiso ninkan waxay haystaan jomini waxay haystaa xidiga kale dayo jid bin aan beeradinayaan sabab markaa u qaataa ninka ma jiro laakiin barcelona ka dabaahideedu waa imo qataa isla markaana waxay raadinayaan xidiga kale oo booska u buuxiya marka waan arki doonaa nadii kubada cagta madrid sidoo kale waxay daneeyaan baa liirwiilka lagu magacaabo jonathan david oo nidii sheegay wiilka xubinteena warka hore baan markaa ku sheegney jelsi iyo nadii badan baa daneeyay oo rabo wiilka inay qaataan aad bay markaasi u daneeyaysa nadiga kubada cagta jelsi laakiin madrid haday qiimo jaban ku heliso ma diidi doonto baa liiri ama diidi doonto wiliba hataa beres ninka 60 milyan baa loo sheegayaa hadii uu doonayo nadigaasi 60 milyan ka ma doonayaa inay ku iibiyaan waa liili wiilku igu waxoogaa waa ka beesay ninkii ahaa hadda kor waxay iibiyeen bebe arsenal iyo siyeno wixii lacag ahaa markaas ay iska qaan wiilgeed aan ka dhamaanayn bay qorto u gudiyeen markii weesaday markaa lacagta waxa ugu gudayeen ay wareerinta iyo ayuutada waxa u heli karaa iyagu u galayeen haddana xaalku markaa kuma wanaagsanayn ba kooxda kubada cagta
ee Arsenal wiilku aqirka ama baa la isaga diray markaa wana waxayna doonayeen inaga taqalusaanba hadda Jonathan David bay iibinayaan Chelsea ama markaa Real Madrid midkood buu aadi kariya ima nadii kubada cagta Atletico wax niyad uma hayso balir inay iibiso wiilka lagu magacaabo Joao Felix nadii kubada cagta Man United booliskeedu ku jira xogii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan wiilka markaa 22 jirka United ay u arkayso mid ka mid ah xidiga muhiimka ee safkeeda iyagu ay keenin karaan ogsoono ninka Mendes ba wakiil waa Mendes la Cristiano Ducktin isku xulayeen wakiil u yahay marka wiilkan United iyo Cristiano meesha kala marayaan boodogtiinba xaalku kuma qurux badno marka wiilka waa suurtagal safka kooxda la keeno ee samarkana tanaag ba raba sidii wiilka safkiisa u keen lahaa 2023 Atletico isku ma wanaagsan xaalad adag ba kala dhaxeysa Atletico iyo waliba wiilkan waxana u doonaya inuu ka danaysto samarkana uu ka caragidisto wiilku wuxuu arkay mid aan wax badan kooxdu ku soo kordhinayn mashaakil biljuba dhex dabaalanaysa xaalad marka jahawareer kooxdu ku jirta marka marka iyo mid markaas la sii joogi karayo nadiga Atletico marka Man Unitedna waa jawigeedu maba qurux badne laakiin isku dayba jiri doono wiilkan uu doonayaa inuu kaga caragidisto marka nadiga Atletico United laga yaabo inuu ku biiro markaas sii sheer gale saaxiibadin la wadaaga xubinta labaad waa naga intaa.